Mini footballku waxay u baahanahay in la garab istaago maadaama ay yihiin ciyaaro muuqda oo tartan caalamiga ka qayb galaya. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta halkan ay maalin munaasabad ah oo qaali ah oo maalmaha ugu qaalisan Soomaalida taariikhda ah in maxay ahayd lagu beegay tartanka gabagabadiisii oo 20 kooxood ay ka soo qayb galeen oo aakhirka ay ku guuleysatay tartanka kooxda Aljazeera. Taas waxay muujinaysaa cagaaraha inay tahay ciyaar runtii ka xamaasad badan, ugana maxay ahayd dhaqdhaqaaq badan ciyaaraha kale oo dhan. Waxaan islahaa marka aan meelaha arko warniyo maxaa laga rabaa kooxda ciyaarahan had iyo jeer meel walba loo diidan yahay inay talabada hore u qaado, ilaa waa ka xarakaad badan yihiin garoomada doorkii daawasho noqotana waa ka maaragtay daawasho fiican tahay oo intaa isha ka qaadimaysid inta yaroo la ciyaarayo. Marka waxaan leeyahay Xaaji Aadan iyo shaqo xoog leh inii taalla baashaas wax ka cajisina. Maanta badiyo berri Nigeria ayaa ahayd, marka maanta qoladii halkan badisay haddii qaranka ka mid yihiin berri Nigeria waxaa runaasida halkan. Anigu nin ahaa lambarka 12-aad watay ayaan taageero u noqday markaan soo galayba. Maanta igu horreysay inaan arko jasiir ah ciyaaruhu waa saas kale, qof baa iska raacaysa ilaa maalintan dambe saddex qaranka ku jirana waa ninka guusha inoo soo hoyn doona haddii Alla yiraahdo. Waxaan leeyahay hadalku waa soo koobayaa insha allah noo badiya leenahay xiriirka tartamadan noo badiya oo maxay ahayd ciyaarahan waxaan u maleynayaa inay noqon doonaan kuwa saalax baa nagala joogo maxay ahayd gobolka, in gobolkuna u baahan yahay degmooyinka ay madaxda ka yihiin waxay haystaan wax jira garoomo yaryar ku ciyaari karaan kubadda cagta oo mini footballka. Marka khasab ay noqonaysaa in gobolka iyo mini footballku xiriirku ay si gaar ah u mataanoobaan. Hawshaana waa ka baqaad kacayna wasiirkuna mar baan wareysa saalax way isaga fadhinaya baashan ka waran wuxuu yiri wasiirkii la taliya hore noogu yimiyo hawshood meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan leenahay intayada joogtaana guddoomiyaha gobolka oo saaxiibka ayaa ana waxa inta dhimanna waa ka dhammaystiri doonaa haddii la yiraahdo.